waxaanu ku faraxsanahay sharafna ah inaan halkan ku soo dhaweyno guddida maxaalada ganacsiga guriga guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland xildhibaanada guddida ka tirsan guddoomiyaha Cabdirashiid Cagoyne guddoomiye ku-xigeenka oo sida idinka muuqata ah runkii ragga dhallinyarta ah golihii dhowaana rag badan oo dhallinyari ay soo galeen iyagana ugu hambalyeen inay ilaahay ku asasturo mas-uuliyadda ay qaranka u hayaan waxaan iska xoreysanaynay waxa weeyaan sida dee sharcigu dhigayo ama dastuurku u dhigayo golayaasha sharci dejintu ay xaq u leeyihiin hay-adaha dowladda xukuumadda ka tirsan ee fulinta inay xaweydiiyaan xuquuraysina ay ka helaan taasun bay ahayd waxaan guddida xuquuran ka siinay guud ahaan howlaha wakaaladda uu ka mid yahay mashruuca biyaha arrimaha khuseeya deegaanka iyo maxaa laadaa siduu isu bedelayo arrimaha dhaqaalaha wakaaladda runtii si fiican baan unoogu soo dhacay waanan soo dhaweynaynaa guddida waxaanan diyaar u nahay sida caadada noo ahayd wada shaqeyn buuxda golaha wakiilada guud ahaan iyo guddiyadiisa kala duwanba ragga odayaashana runtii way ku mahadsan yihiin iyagoo halkan ugu soo booqdaan waxaan kasii jecelnahay inay jaanisna u helaan xarumaha kala duwan ee wakaaladda inay waqtiga usoo heli doonaan aada baad mahadsantihiin guddoomiye adiga xildhibaanadaada iyo guddoomiye ku-xigeenkuba waad mahadsantihiin kusoo dhawaar runtii saaka sidaa maareey uu sheegay halkan waxaa kuii soo booqday wakaaladda kormeer ku yimi guddida dhaqaalaha maaliyadda iyo ganacsiga oo sidaa ogeedeen in dhowaalaba ku jiray inay hay-adaha dowladda kala duwan ay u kuurgalaan ay ogaadaan xaaladooda dhaqaale gaar ahaan xaaladooda dhaqaale aada iyo aada waxaan ugu mahadcelinaynaa runtii maareeyaha iyo tiimkiisa agaasimayaasha oo runtii si wanaagsan noogu soo dhaweeyey si wanaagsanna runtii nooga waramay xaaladda dhaqaale ee wakaalada biyaha iyo guud ahaanba wakaalada biyaha ee Hargeysa iyo howlaha ay wadaan runtii si wacan noogu warbixiyey aada baan ugu mahadcelinaynaa maareeyaha iyo agaasimayaxyada shaqada sida ay noogu warramay iyo shaqada wanaagsan ee runtii qaranka iyo wakaalada iyo Hargeysa ay u hayaan aada iyo aada u mahadsantihiin hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.